dhismayaashani casriga ah oo ka kooban 4 dabaq oo muddooyinkii ugu dambeeyayba shirkadda Soocan ay ka waday xaafadda Turkiga ee waqooyiga magaalada Borama ayaa saaka si rasmi ah waxay ugu wareejiyeen dahabshiil laantida Borama waxna ugu horeynba halkaas ka hadlay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyay engineer Cabdi Kariin Idris Nuur Walhad hadalladiisuna waxay u dhignaayeen sidan shirkadda dahabshiil bank qaybteeda Borama oo nagu aamintay hadaan nahay marka shirkadda dhismaha ee Soocan inaan fulino mid ka mid ah mashruucyada aadka u waaweyn ee shirkadda Dahabshiil Bank ka fulisay magaalada Borama si guud macluumaadka gurigani ama guryahani dabaqyadan ay ka kooban yihiin waa 4 guri waa 4 dabaq oo mid kastaaba uu ku fadhiyo cabir ah 15 iyo 30 mitir waa groundka waa G+1 waa dabaqa hoose iyo ka dul yaala waxay guryahan ka kooban yihiin si guud qaybta hoose guri kasta waxa uu ka kooban yahay qolkii fadhiga labo qol oo hurdo iyo kitchenkii store suuligii saayida dusha sare ama dabaqa koobaadi waxa uu ka kooban yahay marka qolkii hurdada lamaanaha labo qol hurdo oo kale suuliyadoodii iyo balcony banaanka ah oo marka qofku ku leersan karo space-ka uu haysto waa tan hore u sheegayna waa 15 iyo 30 balac ahaan iyo dharar ahaan waa dhammaan guryuhuna waa sida oo guri waa isku wada mid si guudna shaqada ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan markaa ku wareejino furayowgii mashruucan oo soo socday bishii labaad ee sanadkan ilaa iyo bishii 12-aad muddo 9 bilood ah waxaan maanta aad ugu faraxsanahay ka shirkad ahaan inaan furayowgii iyo mashruucii ku wareejino maamulka Dahabshiil Bank oo hormuudka yahay qaybteeda Borama oo hormuudka yahay gudoomiye Cabdishakuur waxaan leenahay mas-uuliyaddii aad noo dhiibteen ee muddada aan gacanta ku haynay ee nagu aaminteen iyadoo sideedii iyo si kasii fiicana nagala wareeg gudoomiye aad baad u mahadsantahay intaasi kadib waxaa hadalka ka daba qaatay isla markaasina furayaasha kale wareegay maamulaha Dahabshiil laantida Borama mudane Cabdishakuur Cumar ilaahi baa mahadle inoo suurta geliyay dhammaystirka mashruuca dhismaha oo kanoo ah feyskii shanaad ama wejigii shanaad ee magaalada Borama uu ka fuliyo bankiga Dahabshiil Bank qaybtiisa real estate-ku bankiga Dahabshiil Bank qaybtiisa real estate-ku marka mashruucani waa kii shanaad wuxuu ka koobnaa 4 dabaq waa xogta uu nisiiyey injineer Cabdi Kariin. Injineer Cabdi Kariin wuxuu ka socdaa shirkadda Soocan oo ahayd shirkaddii aan u dhiibnay inay dhisto dhismayaashan. Maasha Allah si fiicanna uga soo baxday. Aan u mahadnaqna Cabdi Kariin, aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale mashruucan markuu dhammaystirmay, isla intii uu ku socday prosesska, macaamiishii iibsanaysay dhammaan way qaateen. Iyagana waan u mahadnaqnaa dhammaantood macaamiishii oo maanta ay nagala joogaan macaamiishaasi. Guud ahaan magaalada waan wadnaa inaan sii kobcino dhismaha inta ninka badan iminkana faysas kalaan bilaabi doonaa waxaan mahadnaqanaa cid kasta oo ka qayb qaatay wanaajinta iyo guud ahaan ummadda shacabka iibsanaya oo meel kasta ka yimaada oo iibsanaya aad baad mahadsantihiin suxufi cishqi MMTV magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqon milkiile in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 ka Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega eDahab